السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتين وناكسن اخيارتنا داوانا ساا ايدل كيبا ميلكستو اتوكتان كشو دوادا مركالي يوميد كميدا برامشدان ادين كوكو تراغالي مانتا او سبتيا تاريخ دون اي تاي لحية طبانكا ديسمبر سنة كالاباكون يسدحي علاباتان هدابا برامشكا وحان ادين كوكو هيا قضباء اد مهيموا ورار كالدوان ايا كسو بحايا سيدا اي وحود عين أفاينكا عيدانكا إسرائيل أو شيغيا إن سدح كترسان محابيستو دي غعانتا وجرتي حماس أي عيدانكا إسرائيل توكتين أو أي ديلين بوغ فربادن أو كتاغن إسرائيل قديدا وزاردة غاشان لغا هرتيدا ومضاهراديو أي كسامين ايان إهلادا دادكا لوغاها يستو غزا أو دالبانا يدك دك إن لو جوجيو دغالكا سي لو بلابو ولا هذالو لسكو ويدارسان يو محابيستا ما داما عيدان كو اي شيغين ان ايغا غعانتو دا كو ديلين محابيستي هدبا شيكا كو سابسان قابكا اي اريتا ارعضي ايو حماس وحا اي سمايسي ايان برنامشكا ايدي كو غسو قد بن دورا وعسيو كالي ايان برنامشكا ايدي كو غهيا سرقال سري او كترسان قيبتا بارستا عيدان كا نبدقليا دا اسرائيل او تفاصيل كبحيي اريتا كو سابسان يحيى سنوار مركي او كو جري حبسيغا اسرائيل هذا الله او كرهي ايو مانتا وحا تاغن او او اسوافجيي وركا كالي وحا كميدا اسرائيل او قراتي لباتن كتر سن اسكرتي دا ان لغود دلي داقال حوغن او كردعيا حافد شجاعيا هدبا سيدي وحو جران ما وحا او شاقي ابو عبايدا اي اها ان بقل تانجي اي كو قبين شان مالمود ايا رونا او مارتي اسرائيليين تو اي قيريان يغو اول انكري جري او ديه جري لابو الى سدح الى شان ايا نغا نماتي ماان تاو حالا مارا يا لاباتن اني شاكتان قريدة دي ايا ندين هيا وحاشو كالي ان ادين هيا وراركو صابسن لنا عا يو يمن او لشيغ يو ان دغال علوس اي قادين اما وير اي كو قادين حوتيين تا مركب كالي او ازويزرلان اي لاداي هذا تفاصيل وراركن أيان برامج هذه كل وذاقية. وطاي داوضي القضب كوجه الرئي برامج كا أيان وجود قلنا يدو أي نص سعودان قضب كله وآد مهم وكل وراكسن ملكستو آد جوكتان مركلة مانتوا سبدي تاريخ دنا ولحية طبعا كا ديسمبر. هذا مجال دا خان يونس أي ساكي وحا لغو آسي الله ونحرسته كاميرمانكي تلفزيون كا الجزيرة شري لدلي سامر أبو دقة هدبا تلفزيون كا الجزيرة يا وربحين كا قريب وحشاجي تلفزيون كا الجزيرة شهيد كودي سامر أبو دقة يا لجي يي جود كيسي مقالة خان يونس هالكاش أول وحب علي هدبا صحفيين كالدوان هلدا سامر أبو دقة يو دتكر وفربضنا يا كقريب علي waxa ajeeb noqotay in wariyihi isaga la shaqeynayay isaguna dhaawac ahaa waail dhaxduux oo go'aansaday inuu tago qabriga si uu markaa uga qayb qaato sabootinta ugu dambeysa saaxiibkiis ay shaqo wadaaga ahaayeen oo shalay iyagoo shaqo u wada socda ay dhibaato la kulantay hawshaas markaa halkaas uga gudbayna ninka waa la aasay allah u naxariisto waaye شيكوين مركا لياب لها نوشو سعودا حالي وحا لسيدا يي فيديو اد عجيبو اه وقت الدنبو اها مركان برنامج كسيدا يي كدبان عركي وحان كو عركي الجزيرة وحان صود دري كوحدة القسام فيديو غاز حدا وحان ادين صور لغي دونا ماشي انسكو غين فرماها ماشي او كوري ساكا فير سنة وفيديو لياب لي سيدا اللي سوكلا ايو قد اي سو قلين عيدان كا اسرائيل حافظة خان يونس او اي اي كسو فسحين اي ايو نفتا لغا قاضي وحي ماشا سيدا لوغ قلي ايو بنان كا قري اي كوچرينو لغد دمية اسرائيليين نكتا سيدا لاي سوهيو وفيديو اد عجيبوا مركا توسا وقدا وانكرتان وحان ايو كو وحري دونا لنكيغا تلفزيون كا الجزيرة توسا ايو ايدين جين دونا مركا هالكاسا كتا وان دونتان وايه قضبك كلام وجود بيا وقرن إنسان نك حكومة حماس جزء جوكت جزء نك حكومة أميركا أميركا جزء وحل هذا يحيى سنوار اللي هذا يحيى سنوار وحور هاي نن إسرائيل يا هكشيكي
xabsiga Israa'iil ku jiray Yahya Sinwar muddo halka ku jiray wala suuraystay wala faristay wala sheekaystay hadalladii uu ku dhahay waagaas ayuu hadda marka warbaahinta u sheegay hadaba marka warbixin Al Jazeera ay ka qortay sheekadaas oo laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil waxay leedahay wixii uu ballanta ku qaaday Sinwar ayuu ka dhabeeyay u dhahay nin ka tirsan hay'adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak la yiraahdo ee Israa'iil sanada ka hor markii aan la kulmay u dhahay ninkaas wixii uu ii sheegay hadda uu ka dhabeeyay waayay ninkan marka muxuu u sheegay wasaa'il al-i'laamka ama warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in uu ka mid ahaa ninka hadlaya ee sargaalka ah sargaal Israa'iili ah dadkii wareystay markii xabsiga uu ku jiray ayuu ahaa Sinwar wuxuuna ka tirsan yahay sargaalkan qaybta amniga ee hay'adda sirdoonka gudaha la yiraahdo Shabaak wuxuu ahaa mas-uulkii qaabilsanaa dhinaca baaritaanka ninka madaxda uu ah Xamaas Yahya Sinwar ee magaalada Gaza ku sugan wuxuu igala hadlo dhahay dhowr arrimood oo muhiim ah waagaas marka waa dhayalsanayay waxaan u qaatay waxaan dhici karin oo kaftana Yahya Sinwar iyo aniga waxaan qaabilsanaa ninkii waxaan ahaa malafkiisii ama xogtiisii laga rabay baaritaanka inuu ku sameeyo wareysiyada ka qaadi jiray sargaalka marka waxaa la yiraahdaa magaciisa Jai Xun ayaa la yiraahdaa Sinwar wuxuu sheegay in uu ku jiray xabsiyada Israa'iil wuxuu sheegay marka waagaas hadalka ilaa hadda warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayaan wuxuu yahay wuxuu yiri aniga hadda waxaan ahay maxbuus ku jira xabsiyadiina laakiin xisaabta ku darso dhaay sanooyin kadib waxaad noqon doontaa adigana iyo qoyskaaga maxbuus aniga xabsiyadeeda ku jira marka wuxuu yiri sargaalka ka tirsan hay'adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee yiraahdo Shabaak arrinta waagaas aniga waa iska dhayalsanayay hadalkiisu waxba kama soo qaadin Sinwar laakiin wuxuu yiri maanta waxaan ogaaday wixii Sinwar uu ka hadlayay inuu ka dhabeeyay waa arkaysaa marka wuxuu yiri Yahya Sinwar xabsiga ku jiray wuxuu igu dhahay maanta waxaan ku jiraa xabsigiin laakiin sanooyin kadib adiga iyo qoyskaaga xabsiyadeena soo gali doontaan marka ninkaas hadda waxa leeyahay qaar ka mid ah qoyskiisu haystaa Yahya Sinwar wuxuuna ku hayaa Gaza ku jiraan halkaas ay ku xareysiin waaye marka qodobkaas isaguna halkaasan uga gudbay aada loo hadal hayaa warbaahinta Israa'iil waxa leedahay ninka waagaas hadduu shaash yiri maxaa tallaabo kaloo dheeraada looga qaadi waayay ninkan nin xabsi ku jiro hadalkaas ku hadlaya waxa uu dareem garaynayo ku fakarayo ayaa wax la yaab la ahaydaa leeyahay waaye waxaa kaloo saaran warbaahinta adduunka kuwa Israa'iil iska daaya kuwa adduunka waxaa saaran war uu xalay sii daayay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari Daniel Hagari wuxuu sheegay arrin la yaab leh ilaa hadda laakiin Xamaas dhankeeda wax jawaaba weli kama arkin ma arkin wuxuu yiri ciidankeena ka dagaalamaya shujaaciya iyagoo dagaalka ku jira ayay waxay arkeen saddex qof oo saddexdii qof marka eeryada ay joogeen qolo hubaysan ayaa ciidanka ka soo xabadaysay kadibna xabaday ku fureen saddexdii marka way soo carareen saddexdii markay soo carareen ciidanka Israa'iil marka way toogteen saddexdii markii ay toogteen ciidanka way qaadeen meydkooda waxay geeyeen Israa'iil halkaasaa lagu soo baaray waxaa la ogaaday inay dad Israa'iiliyiin yihiin oo ah dadkii afduubka loo haystay haddaba aan idiin sii wado sheekada laakiin warbixinta waxaa qoray wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markaa iyagu si qalada isaga dileen saddex ka tirsan lahaystayaashii ay haysteen Xamaas magaalada Gaza warbixinta marka way sii socotay wakaaladda Anadol waxay leedahay waxaa la qaaday DNA-goodii kadib markii ciidanku ay geeyeen Israa'iil gudaheeda markii la toogtay kadib
waxaa la ogaaday laba qof saddex qof inay ahaayeen saddex qof oo Israa'iiliyeen ah waxaana lagu wargeliyay ciidanka iyo booliiskuba ehelada dadkaas la gaarsiiyay in ay yihiin dad si qalad ah ciidanka Israa'iil ay u dileen oo daha dadkii maxbuuska ah marka sheekadan ra'iisul wasaarihii uu ka hadlay wuxuu leeyahay waa ka xunnahay waxa dhacaya markaasaa wixii dada oo eheladoodii la haystay kulligood waxay isu soo baxeen maxay ahayto banaanka wasaaradda gaashaandhigga horteeda halkaas marka waa meesha ay maalin walba ku kulmaan guddidii aan hore idin kugu sheegay guddida dagaalka qaabilsan wasiiro iyo taliyaal hore iyo waxaasoo dhan ku jira guddida marka wasaaradda gaashaandhigga ku shiraa halkaasay marka dhoobeyn ilaa maanta aan idinla hadlayo xilligan telefishinada waa live qaylada ka socota buuqa waxay leeyihiin askarteeni maartay dadkeeni hay ee maartay la haystay askarteeni ya dilays kuwii haystayna ma dilayaan marka maxaa marka qabateen waxaa soo kordhiseen maxay gudaha waxaan u galnay inaad dadkiina idiin soo badbaadeen aad tiraahdeen ma badbaada dadkii adiga laynaya qayla marka meeshaas iyadana ka socota marka sheeka halkaas waxaa ka socota yaable mudaaharaadyo xoog leh dhacaya dadkii halkaasay maartay ku mudaaharaadayaan qaarkood waxay soo qaadanayaan sawirka Netanyahu oo ay ku soo qorqoreen ay leeyihiin crime minister crime-ku waa dembiga waaye ministerna waa bayshi prime minister ayada waxay ugu bedeleen crime minister ay ugu bedeleen marka halkaas iyaduna waa kaga gudbaynaa wuxuu ahaa qodob aada u xiiso badan waxaa noo soo socda qaybaha dambe sheeko ku saabsan shujaaciya oo 20 askari oo yahuuda lagu dilay halkaas dil lama dhihi karo 20 waa la baabiyay kuwaas si xuna loo galay weliba iyaga yaa qiranaya maanta waa awal marra markii ugu horreysay ay dhahaan 20 aana la ka cunay xalay abuu cubayda waa maqlayseen wuxuu lahaa 100 taangiyaan gubne taangiyaduna keligood iskama socdaan u dhahay wixii ku jirayna waa dhalaalinay saasu ay tahay hadda 100 ka 20 baabada imise noqon kartaa weli waxbay sii qarinayaan saasu ay 20 sheegayaan 100 waa ku deysa ama 150 waa ku deysaan leey waaye qodobkaas marka intaana u gudbin waxaan rabaa inaan idiin sheego maraykanka maraakiibtii dagaalka ahayd ee uu keenay badda Mediterranean-ka si ay u ilaaliyaan Israa'iil ayaa hadda waxaa naloo sheegayaa waxa la leeyahay waqti dheeraada loogu daray maraakiibtaas maraakiibtaas aa waqti dheeraada loogu daray waaye haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol waxa leedahay waxaa la kordhiyay muddada ay joogayaan maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka warbixinta markaa way sii socotay waxa leedahay wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la yiraahdo wuxuu sheegay maraakiibta diyaaradaha xambaara ee markabka la yiraahdo USS Gerald Ford iyo USS Normand oo hadda ku sugan bariga badda Mediterranean-ka inay markaasi joogi doonaan toddobaadyo kale kuwaasoo hadda ku sugan meel u dhow Israa'iil iyadoo Israa'iil ay sii waddo dagaalka Gaza iyaguna ay Israa'iil ka waardiyeenayaan cid kasta oo weerar ku soo qaadi karta waaye sheekadaas marka iyaduna halkaasay martay Mareykan wuxuu leeyahay waa sii joogeynaa Israa'iil ay ilaalinaynaa iyaduna halka ay gowda ku haynaysaa marka halka waxay u sii joogi doonaan inay Israa'iil waardiyeenaan marka toddobaadyo kale ayaa lagu daraa leeyahay waqtigii ka dhacay macnaha markii hore waqtigii loo qabtay ilaa 15ka December inay halka joogaan Israa'iilna waxa kan ay isaga soo gabagabeysay marka wax gabagabeys ma ayaa la waayay marka hadda waqtigana waa loogu daray maraakiibtaas wali way sii joogayaan halkaas ay leeyihiin waqtigooda ay sii soconayaan marka arrin kale oo cajiib ah marka soo baxday la leeyahay nimankii xuutiyiinta ah saakay haddana way ka laheen nimankan niman caadi maah nimankan xuuti la leeyahay caadi maah waa ka qaylisiyeen gaaladii haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan waaye waxaa leeyahay marka jamaacada xuutiyiinta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen horta maanta magaalo la yiraahdo Eilat oo ay ku weerareen diyaarada drone ah oo marka ay magaaladii Saake kala orod ka dhacay waa magaalo Israa'iil ku taala dhulka Falastiin ay ka qabsadeen
أفيان أهلي كوحدة حوتيين تا ودك يمن يحيى سريع نيك الإرادو وحو شاقي ساكي إن دقاليها ندو ذا قيب تقابل سن لنا عادي أردها درونكو أي ويرر كو قادين ديغان كالإرادو إيلات يحيى سريع وحو شاقي كوحدة دي أردها درونكا جماعادو إنه مركا ويرر كو قادين برتل ما ميديو ديغان كالإرادو أمرش راش oo ku yaala koonfurta Falastiin ee xoogga ay ku haysto Israa'iil waxaana ay sheegeen in diyaarado dhowr ah ay halka u direen oo ay ku weerareen waxay sheegeen in maraakiibtii badda ku sugnayd ee ay lahaayeen macallinka weyn iyo xulufadiisu ay waxba ka qaban kari waayeen waataay markaa wuxuu sheegay diyaarado drone ah inay weerarka ku qaadeen oo ay ku fuliyeen oo halka ay kala dhaceen dhanka kale markaa maraakiibtii saakay mid kala la galay hadaba aan halkan idin tuso warbixin telefishinka Al Jazeera lagu qoray wuxuu leeyahay shirkadda leelaado Embry ee laga leeyahay wadanka Britain ee qaabilsan amniga maraakiibta badaha soconaya ayaa waxay sheegtay in markab laga leeyahay Switzerland saakay la bartilmaameedsaday waxaana ay sheegaysaa isagoo marka 320 mayl u jira dhinaca koonfur galbeed ee jasiiradda leeyahay Al-Makha ee Yemen in marka markabkaasi weerar lagu soo qaaday dhanka kale shirkadda weyn ee leeyahay Maersk ee caalamiga ah ee iyadu aadka loogu yaqaano xamuulka dhinaca badda inay rarto ayaa waxay sheegtay inay marka joojisay maraakiibteedii ku safraysay dhinaca badda cas ila arinta ay wax iska bedelayaan waye marka nimankan marka waxay fadhiyaan Al-Makha meel la yiraahdo markii Yemen la yimaado jasiirad kale oo badda gudaheeda soo galayso Al-Makha la yiraahdo marka meesha la marayo meel ciriiri waay cid ka celi karta male marka gantaalahooda wuxuuda markabkii meesha soo maro way ku dhufanayaan waa meel marka Babel Mandabka maraakiibta halka ay tusu khariidada babul mandabka marka meesha ciriiriga qof inuu soo maro waay dhankan Djibouti ka saaran dhankan Soomaaliya dhankan Yemen marka waa istaraatiiji babul mandabkaas albaabkaasna waa muhiim waa albaabka maraakiibta ay maraan oo dhan ilaa ay ku tagaan kanaalka Suez ee wadankaasi ee Masar ilaa Yurub ilaa Turkiga dhulka ay ugu sii gudbaan oo adduunyada isku xirta Aasiya iyo Yurub meesha isku xirta oo la maro waay ugu sahlan halkaasay marka u fadhiyaan nagtay marka ku hayaan qaybtaas iyaduna halka baan ka gudbaynaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan martay idin kugu faahfaahin doonaa ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in 20 askari looga dilay dagaalka ka soconaya Shujaaciya waxay sheegeen saacadihii la soo dhaafay ayay ku soo koobeen warkooda in halka marka lagu dilay askar fara badan haddaba aan idin tuso warbixin telefishinka Al Jazeera uu ka qoray waxay ictiraafeen oo ay sheegteen Israa'iil in laga dilay 20 askari xaafadda la yiraahdo Shujaaciya ee magaalada Gaza kanaalka la yiraahdo 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay 20 askari in lagu dilay dagaaladii ka dhacay Shujaaciya ee ugu dambeeyay kuwaasoo dhacay toddobaadkii ugu dambeeyay in marka halka lagu dilay way iskeenayaan marka fiiri waxa iskeenaya toddobaadkii ugu dambeeyay macnaha 5 maalmood ee ugu dambeeyay Abu Ubaida lahaa xalay 100 aan gubnoo lahaa 100kiiba inta ku jirta waa dhalaalayn marka deew wixii marka iyagu waxay leeyihiin maalmihii ugu dambeeyay 20 aan nooga dhimatay Shujaaciya marka halkaas marka waa u jeedaan waxa meesha marka ka socda xaalku marka waa markii ugu horeysay la leeyahay Israa'iil ay qirato in laga dilay intaas marka warbixintu way sii socotay waxa leedahay 4 la soo dhaafay kaliya ciidanka Israa'iil waxay sheegteen in 10 kamida ciidamadooda looga dilay Shujaaciya oo loo sameeyay kamiin iyo gaadmo in lagu sameeyay waxaana kamid ahaa saraakiil ka tirsan gaaska ciidanka la yiraahdo Golani Golani waxa marka uu kamid yahay leedahay Jazeera ciidanka dhulka ka dagaalama Israa'iil kuwa ugu awoodda badan sida ay iyagu sheegtaan haye Golanigii qatarta ahaa guutooyinkii Golani qatar waa ayaha carabta lagu cabsinayay
الكتائب القسامة اللقين ميساس ولغو قلقش وحا مركا ليابلة لباتن أسكرية ما تشيغايا سو عجيب ما هل إيا اللبئي ولغو سوكود ما تمركا وحا المرا لباتن إنتانا كبحلو حاليدي حسوسينا يا قيب تفريمها برنامج كان إناد فيريسو وحا كجرة فيديو ليابلة وحالي وقت دنبي أي سوكريين الجزيرة ولا صدري كتائب القسام قددكي ay qasam qaar kamida oo ay isku heleen ciidankii EU ay soo direen Israa'iiliyiinta eeyihiyo la laayay hub farabadan oo laga qabsaday oo la istusinayo hubkii askarta ay ka carreen Israa'iil iyo guriyo lagu dumiyay iyo taangiyo la gubayo waxa meesha ka dhacay waa yaabi doontaan marka linkiga halkaas ay idin soo dhigi doona waa isla soconayna hadii Allah uu dili ka raali noqdo halkaas aan ka daawan doontaan barnaamijkii waa naga intaa meel kasto aad joogtaan waxaan idin leeyahay intaan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno waa ku maalsantiin fariimaha like tan ha iloobinina share ka ha iloobinina haddaad cusub tahay subscribe ka ha iloobin youtube ka haddaad cusub tahay facebook ka follow garee intaan mar kale kulmayno nabadgelyo.